Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu ah Dr. Maxamed Liban Maxamed. Aad iyo aad idin kaga mahadcelinaa la socodka barnaamijyadkayga aad la socotaan dhanka caafimaadka, mowduucyada ugu muhiimsan. Idinkana waxaad soo weydiin kartaan wax ala su'aashaad u baahan tahay si aan talo iyo aragti iyo sida ku habboon aan idinkugu soo bandhigo. Maanta waxaan dul istaagaynaa cudurka sokorta, khataraha uu reebo, iyo siyaabaha aad isaga ilaalin kartid anigoo aan kuu soo bandhigayo afar shay ka mid ah inaad joogteysid. Haddaad heli karin laba ka mid ah, xataa inaad isticmaashid daawooyinkaaga sokortana aad la qaadatid mar walba aad daawooyinka isticmaalaysid ama sokortaada waxyaabaha lagugu soo qoro aad la isticmaalaysid ee muhiim tahay inaad la qaadatid si ay kaaga ilaaliyaan waxyeelada khataraha raadka xun ee sokorta ay reebi karto. Afartaas shay waa idin soo bandhigi doonaa, laba ka mid ah haddaad heli kartid waxaa muhiim ah mar walbo daawooyinka aad isticmaalaysid, raashinka aad qaadanaysid inaad la isticmaashid. Sababaha ay ku noqotay middaasina waxa waaye cudurka sokorta qofka marka uu ku dhaco wuxuu waxyeeleeyaa dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka banaadanka. Sokortu waxyeelo waxay u geysaa xididada jirka, organiska ama xubnaha jirka banaadanka, neerfayaasha, dhammaan qaybahaas kala duwan ayay waxyeeleynaysaa. Horena waa ugu soo hadalnay waxyaabaha ay sokorta sida gaarka u waxyeeleynayso. Waxaa ka mid ah microvascular, xididada waaweyn ee halbowlayaasha ee quudiya qaybaha kore ee maskaxda, qaybaha hoose ee jirka, gacmaha waxay noqonayaan kuwa dhiigoodu aad u yaraado, kuwa dhexdoodu ay ka samaysmaan wax loo yaqaano atheroma, in dhiigigu qulqulku uu yaraado. Waxaa sababaya waxaa ka dhex samaysmaya fatis, kolesterolis, substance kale, kuwo kale walxo kale oo isku socodka dhiigga yareynaya. Mar haddii taasi ay dhacdo waxaanan gudbeynin dhiig ku filan dhammaan qaybihii loo baahnaa. Dhiiggaas marka uu gudbinayo dabcan wuxuu wadaa oxygen iyo nutrients. Haddii qulqulka dhiigga uu yaraado waxay ka dhigan tahay in microvascularka xididdii yaraana uusan gaari karin dhiig, taasoo ay noqonayso in unugyadii jirka, murqaha, qaybaha kala duwan, neerfayaasha, seeliskooda ama neuroniska inaysan helin wax dhiig ku filan. Waxyeelo badan ayaa imaanaysa markaas. Waxaa ugu horeeyo qofka inay uu ku dhaco waxa loo yaqaano stroke, maskaxda inuu faalig ugu furmo, cudurka faaligga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka xanuunsado qofka indhaha iyo xididdada sambalay gareeya, inuusan qofka wax arki waayo, retinopathy wax loo yaqaano ay ku dhacaan, in xididdihii indhaha ay xanuunsadaan oo murqihii indhaha iyo unugyadii indhaha ee nerviskii ay dhiig ku filan ay heli waayaan. Sidoo kale waxaa dhacaya wax loo yaqaano neuropatia, in neerfayaashii jirka ee ayagana xanuunsadaan, qofkana uu dareemo kabaabiyo badan, hur badan, iyo in ay wax ku mudmudmayaan dhammaan jirka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybaha addimahan, gacmaha iyo lugaha. Sidoo kale waxaa waxyeeloobayo nefroniska, qaybihii shaqada kelyaha qaabilsanaay inay ku dhacdo nefropatia, ayadana ay saameeyaan cuduro. Oxygen ku filan kelyaha ma heli karaan oo ma soo saari karaan, dhiig badanna dhiig kelyihii ma soo gali karo, oo waxay noqonayaan qofka in dhiiggana dabcan in xididdihii kelyahana ay aada u waxyeeloobaan. Taasi marka waxay keenaysaa in qofka habdifaaciisa guud inay waxyeeloobo, in awoodihiisa jireed ay aada u yaraadaan, in immune cells-ka ama unugyadii difaaca ay kuwa aan tabar badnayn noqdaan, kuwa sii dhammaada ay noqdaan, in haddii qofkaas infection uu ku dhaco jirka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan nabar hadday ka soo baxaan, inay noqon waayaan kuwa aan raysanin. Waxyaabahaas aan ka soo hadalnay waxaa sababteeda leh kaadimacaanka ama sokorowga. Waxaa muhiima marka inaad og tahay in khataro badan ay kuu sababi karto kaadimacaanka ama sokorta,
inaad ka hortagi kartid mar walba yareyni kartid khatarahaas inay dhacaan inaad isticmaashid afartan qaybood laba kamid ah inaad joogtaysid ayaan kuu soo bandhigaa maanta afartaba waa kuu sharxi doonaa laakiin haddaadan u wada heli karin waxaa muhiima mar walba inaad laba kamid ah isticmaashid maxay kala yihiin marka waxaa ugu horeeya wax loo yaqaano benvotiamin benvotiamin waa vitamin kaasoo loo yaqaano vitamin B1 hadii jeer vitamin B1-kan qofka wuxuu ka saacidaa in qaybo badan ee waxyeeloobi kara gaar ahaan cudurka sokorta ama kaadimacaanka ee waxyeeleyni karto inuu ka hortago khatarahaas maxaa ka mid ah marka waxaa ka mid ah inuu ka ilaaliyo ama difaac u sameeyo habwareega ama shaqaynta unugyada neerfaha inuu damage uu soo gaaro waxyeelo ee ku keento kaadimacaanka ama sokorta awood wuxuu u leeyahay in khataraha dhanka neerfayaasha ugu imaanayo kaadimacaanka inay waxyeeloobaan shaqooyinkooda yaraadaan inuu ka hortago adoo daawooyinkaaga sokorta isticmaalaya ayaa la qaadan kartaa benvotiamin ama vitamin B1 waxa loo yaqaan sidoo kale benvotiamin ama vitamin B1 wuxuu kaa yareynaa hurka iyo kabaabiyada qofka sokorta qaba uu dareemo dadka sokorta qabo waxaa lagu arkaa marxaladaha loo yaqaano peripheral neuropathy inay kabaabiya ay ka dareemaan addimahooda kore iyo lugaha hoose inay wax mudmudaya ay dareemaan jirka gudihiisa ayna hurayaan qofka mar uu qabo sokorta waa muhiim inuu la qaato daawada benvotiamin ama vitamin B1 dabcan sokortu waxay yareynaysaa dhammaan mineraliska ama vitaminiska jirka ku jiro kuwaasoo ka saacida immunitygooda ama habdifaaca guud ama unugyada seeliska waxyaabaha ay u baahanyihin energyna ka samaystaan haddii ay yaraadaan waxaa lagaaga baahan yahay beddelkooda mar walba inaad isticmaashid haddaadan cunto isku dheelitiran fiican aadan haysanin waa inaad daawooyin ahaan u qaadataa sidoo kale benvotiamin vitamin B1 wuxuu kaloo aada u anfacaa marka ay dadka sokorta isku arkaan in ay dareemaan dhagahooda inay wax ka sharqanayaan ama shanqar badan oo dhagaha ay jirto ama culays badan dhanka dhagaha uu jiro benvotiamin wuxuu awood u leeyahay inuu saacido unugyada neerfayaasha dhanka maqalka iyo culayska imaanaya inuu ka yareeyo iyo dhawaaqa shanqarta ee dhagaha ay ka dareemayaan sidoo kale vitaminkan aan ka hadlayno B1-ka ama benvotiamin wuxuu ka saacidaa dhammaan unugyada ama neerfayaasha indhaha ku jira ama xididaha indhaha ku jiro ee waxyeeloobay dadka sokorta qabo ka waxyeeloobay inuu awoodahooda aragti ahaan uu kor usoo qaado kuwaasoo dabcan ee aada hoos ugu yaraaday ama deficiency ku dhacay aragtidii indhaha benvotiamin dadka retinopathy uu ku dhacay ama microvascularka indhaha ee xirmeen eesan arki karin aragti fiican aysan jirin waa muhiim inay isticmaalaan si ay ugu hortagaan in indhaha aragtidooda ay sii yaraadaan waxyeelada kaga imaanaysa dhanka iyo sokorta waxaa kaloo jiro maadada loo yaqaano zing zing waxay ka mid tahay maadooyinka jirka banaadanku u baahan yahay zing waa muhiim waxay kor u qaadaa habdifaaca jirka waxay ka hortagtaa dhammaan wax walba oo jirka dhibi karo oo soo gali karo oo free radicals loo yaqaano waxay waxyeeladaas ee ka dhigtaa mid aada u yar zing wuxuu mar walba aada u saacidaa dhammaan unugyada habdifaaca jirka gaar ahaan lymphatic cells-ka kuwaasoo ka hortagaya infekshanada qaybahooda kala duwan bakteriyada dhalan karto fangiga ama viruska dadka sokorta qaba waxaa aada u yaraata immune cells-kooda habdifaacoodkooda jirka waxaa waxyeeleeya sokorta waxay noqonaya marka in qofka daawadaysa markuu isticmaalayo sokorta inuu la qaato kaniiniga loo yaqaano zingi waa kaniini aada u muhiim badan oo u fiican sokorta khataraheeda iyo difaaca jirka ee aada hoos ugu dhigayso ka hortagayo
adoo daawooyinkaaga isticmaalaya ayaa si caadi ah normaal la qaadan kartaa. Maadadan hadii jeer way yaraataa oo jirka ma awoodo inuu sameysto, waa inuu ka helaa cunooyinka qaybahooda kala duwan sida malaayga oo kale iyo hilibka jiirka oo kale iyo beerka. Balse qofka cunooyinkaas haduusan haysanin oo aadka u nafaqada badan, waxaa muhiimah inuu qaato daawada zingi loo yaqaano. Haddii dadka sokorta qabo ee dhaawac uu soo gaaro ama nabro ay kasoo baxaan, kuwaasoo aan ognahay khatarahooda inaysan raysanin, in qofka sokorta qaba haddii uu nabar u kasoo baxo qaadan karta muddo aad u fog inuu reesto ama uu ka kaco, ama inay noqoto in uu waxyeeloobo danna la sameeyo in laga jaro xubintaas. Dadka sokorta qaba ee la nool nabraha tirada badan ee soo laabta waa muhiim inay la qaataan maadada zingi si awoodahooda difaac ahaan kor ugu soo qaado, infectionskaas ku soo laabtana uu yareeyo, habreesashadana uu aad u fududeeyo zingiga. Kaniinigan zingi ama maadada waxay sabalaay garaysaa ee aad u gaarsiisaa dhiigga qaybihiisa kala duwan, unugyada murqaha iyo seedaha iyo neerfayaasha. Dadka sokorta qabo waxaa waxyeeloowdo in aysan dhiig ku filan uusan gaarin, ama dabcan in aysan helin nafaqo ku filan dhanka murqaha iyo seedaha iyo neerfayaasha, sababa jira awgooda sokorti oo waxyeelaynaysa isku socodka dhiigga. Waxaa muhiim ah mar walbo dadkaas marka in laga kontaroolo murqaha dhismeedkooda iyo awoodahooda jireed, haddii uu yaraadana in la siiyo maadada zingi ama daawooyinka la isticmaalaan. Midda saddexaad oo aadka u anfacayso dadka sokoraha la nool waxaa loo yaqaanaa vitamin B12, cyclobalamin ama vitamin B12. Waxay ka mid tahay vitaminada ugu fiican ee dabcan loo isticmaalo dhanka jirka bani'aadamka marka ay jiraan waxyeelo badan, gaar ahaan nerfiska ama dhiigga markuu aad u yaraado. Vitamin B12 ama cyclobalamin ama cobalamin, hadba sida loo garanayo, wuxuu ka qayb qaataa in jirka lasoo saaro ama dabcan marka lasoo sameynayo RBC-ga ama red blood cells-ka inuu ka qayb qaato in badan oo RBC lasoo saaro oo ku filan oxygen fiicanna wadato. Dadka sokorta la nool ama kaadi macaanka waxay waxyeeleysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dhiigga. Waxaa aad u yaraado dhiigga quantity-gii intuu ahaay intii laga rabay, qofkana wuxuu ka noqonaa hypovolemic, in dhiiggiisu uu yaraado. Daawadan cobalamin ama vitamin B12 waxay ka qayb qaadanaysaa inay kor u qaado dhiig ku filanna oo jirka uu soo saaro unugyadiisa, gaar ahaan red blood cells. Taasi waxay yareynaysaa marka in hab difaaciisa jireed uu aad u yaraado, anemic uusan noqon qof tabar daran cudurkiina la nolol. Muhiimadda waxa waaye qofka marka uu awoodihiisa jireed ay fiican yihiin, cudurkii waa uu la noolaan karaa. Saas daraaddeeda vitamin B12 waxay ka mid tahay daawooyinka uu qofka ay muhiim tahay inuu la qaato sokorta ama kaadi macaanka marka uu isticmaalayo. Vitamin B12 wuxuu ka hortagaa marka naxdinta badan oo qofka uu dareemayo, walwalka iyo walbahaarka badan uu dareemayo. Kale wuxuu kaloo aad u saacidaa dhanka iyo maskaxda, in qofka maskaxdiisa ay noqoto mid aad ay shaqadeeda u fiican tahay, hormones badanna ay soo deyni karto, gaar ahaan kuwa qanjirada ku yaala maskaxda sida pituitary glandka, parathyroid glandka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka qanjirada, si ay u soo daayaan hormoneskii loogu baahnaay. Vitamin B12 waa u muhiim inuu qofka isticmaalo si hormoneskiisa ay u noqdaan kuwa levelkoodu fiican yahay. Sidoo kale waxay kaloo aad uga caawisaa dadka dareemaya kabaabiyada badan ama hurka badan ee lugaha iyo gacmaha, waana sokorta khataraha ugu badan ee sababta ama raadka ee reebto. Peripheral neuropathy marka ay jirto oo neuroniska ay cilladoobaan, gaar ahaan addimaha kore iyo addimaha hoose lugaha, in waxyeeladaas qofka ay ka yareeyaan hurkaas iyo uu dareemayo iyo qodxaas jirkiisu ku taagan inuu ka yaraado. Vitamin B12 dadka sokorta qaba
إنه لقاتان أما أي استعمالان وحقوقيها فائدة بضن سيغو يريان قطرها سكرتا كيني كرتو متك أفراد أما مادة أفراد المهم كيتهاي إن قفك كادي معانك أما سكرتا لنول إنه استعماله وحاكم ده أما لو يقانا ألفا لابوليك أسيد داودان وحي كم التهي داوينك هب دفاع جيرك كور وقادة ما دام سكرتو اي لدقاشو اما اي يريسو اوودها جيرك بن آذنك وحي يلبضن اي اوقيستو داودان وحال اسكور راعي انا كقيب قادتو لماان وحي يلد سكرتو اي سميني كرتو قيبها كالدوان اي نرفياشا ونقيدة كالدوان اي مرخها لماان اسكو سعود كحيدة دادا اوودها اي ليدها داودان وحال وشيقي إن وحيي لدى سكرت إيقاد وقهر تكتو ونا يريسو وحا كميد إيه ديابيتيك نيوروباتي إن نيرفياشا خوفك مركز سكرت إيقا وحيي ليسو إن إيقاد او يريسو قطرهاس اوي مانكرا دنكا إي نيرفيا سكرت داودان waa antioxidant waa wax walba oo jirka banaanka ugu iimaani karo waxyeeleyn kara jirka gudihiisa de bacteria aan lahayn infection kala aan lahayn antigenes kala badan aan lahayn qofka risk factors badan uu nugul ama sokorta ama cudurro kala kala duwan ay hayaan waxa muhiim ah inuu la qaato daawooyinka uu isticmaalayo si awoodihiisa jireed ama awoodihiisa difaac unugeed ay kor ugu soo kacaan اسم الديدة ايان داوين كاكال عالي استعمالي سيد وانا اللو اقل عادي وواح دبعان لغسو ساري دمان غيبها كلا دوني دا وحي كور اقادي سا اسكو سعود كديقة قلقل كديقة وحي يريني سا ان قطرها كاي ماني كار انو هوس ادعو قلقل كديقة اما اي حرمان حيدادها كلا دوان اي سبلاي قرية دمان انو قيدة ديقة سوها افر تاس قيبود عن كسو هذا الني aan ku soo kala sheegnay benfotiamine ama vitamin B1 zinc maadada loo yaqaan vitamin B2 alaf ama cobalamine iyo alpha lipoic acid waa afar muhiim ah muhiimadana saarayo dadka ay dabcan awoodahooda jireed ay aad u yaraadeen dadka vitaminiskoodu aad ku u yaraaday dadka ay waxyeeloobeen ama ay waxyeeleysay cudurrada daaha sida sokorta inay khatarahaas aad u yareeyaan ayaa la isku raacay in waxyeelada sokorta ka dhalan karto inay aad ugu qayb qaadan karaan ay yareeyaan hadaa dabcan waxaad sameyn kartaa aan talo ku soo jeedinaa hadaa la nooshahay dhanka ee sokorta inaad isticmaali kartid laba kamida inaadan afarta isku qaadanin sababtoo ah daawooyinka ayaa kugu badanayo laba kamida ayaa waxa la qaadanaysa mar walba daawooyinkaaga ama waxaad isticmaali kartaa benfotiamine iyo daawada zingi loo yaqaano labadooda isla qaadane ama waxaa qaadan kartaa alpha lipoic acid vitamin B2 alaf waxay ka mid yihiin daawooyinka la heli karo lana isticmaali karo qofka sokorta uu qabana muhiim ay tahay anigoo ah doctor maxamed liiban maxamed aadi aad aan kaga mahad celinaa dhageysiga iyo isla socodka aad la socotaan kirbiskayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh